shirkadda Somgas ayaa maanta shaaca ka qaaday qiimo dhimis ballaaran oo ay ku samaysay adeegyada kala duwan ay bixiso taasoo igu bushaaraysay bulshada reer Somaliland ee adeegyada kala duwan ka isticmaala waxaana sidaas shaaciyay gudoomiyaha shirkadda Somgas Cabdiraxmaan Cabdilaahi Shaqale oo ay weheliyaan mas'uuliyiinta kale ee shirkaddaasi isagoo faahfaahin ka bixinaya qiimo dhimista ay sameeyeen wuxuu yiri waxaanu ku sameynay maanta oo idin soo bandhigaynaa laba qiimo dhimisood oo aan ku sameynay adeega aan iibino ta hore waxa weeyaan gaasta la isticmaalo ama haanta gaasta bisha la isticmaalo oo qiimaheedu kulka hore ahaan jiray $20 imika waxaanu ka dhignay haantii gaasta ahayd ee bisha la isticmaalayay $17 oo laga iibsan doono jannada iyo shirkadda iyo meel kasta oo ay taalo oo adeega laga qaadan jiray sidoo kale waxaanu iyadana qiimo dhimis ballaaran iyadana ku sameynay oo 30% adeega lagu isticmaalo ama agabka lagu isticmaalo gaaska oo aanu aad iyo aad u dhiirigelinayno in dadka dhuxusha isticmaala ama dadka aan gaasta isticmaalin inay u jabnaato adeegii ay u fudaato adeegii inay qaataan gaas ama agabkii inay qaataan gaasta lagu isticmaalayay oo halkii kulka hore sadkaasi uu ka ahaan jiray haanta magaranaysa gaasta lagu isticmaalo $110 waxaanu joognay 30% waxaanu ka dhignay $77 taasoo lagu talagalay in loo soo wareego dadkii dhuxusha macna dhibka badan leh habsan kala ahayd oo gaas ka degdeg badan tahay kana nadaafad badan tahay dhuxushu dalkeena xaalufinaysa in laga soo wareego deegaanka aynu ilaalino ayaan waxaanu ka dhignay sida awgeed $77 haanta yar ee haanta weyn ka yar ee haanta labaada oo kulka hore la siin jiray $240 iyadana iyo agabkeedii shooleedeedii qalab ku xiran iyadana waxaanu ka dhignay $30 anagoo 30% jabinay saas oo kale waxaanu u jabinay oo adeegan gaarsiiyay oo noo suurtageliyay waxaanu aasaasnay terminal gaasta lagu kaydiyo oo aanu ka dhisnay magaalada Berbera ee dekedda ee ganacsiga kaydkaas oo ah kayd aad u ballaaran oo dalkeena iyo dalalkeena la shaarka geeska Afrika ku filan kaas ay noo suurtageliyay oo maalgelin badan lagu sameeyay waxaan uga mahadnaqayaa maamulka Telesom Group oo mashruucaas ballaaran inoo hirgeliyay halkaasina waa tasawirtay inaanu gaas jabino kulka hore noo gaas ugu sii jabnayn geeska Afrika ayaa haddana ay noqotay imika aynu sii jabinay taas ayaa markaa ma garanaysaa mid arrinta kale markaa shirkadu halka ku gaadhay waxay noqonaysaa oo maalgelinta iyo jabniinta iyo adeega hufan baan u sameeynaa inay shirkadu noqoto hormuud geeska Afrika shirkadaha bixiya adeega gaaska sidoo kale waxaanu ujeedada weyn aan leenahay waxa weeye inaanu ka hortagno deegaanka xaalufaya oo gaasta loo soo wareego kaasoo soo dhaweynayno cid kasta oo ka qayb qaadata ilaalinta deegaanka iyo way geed kasta oo markaa ma garanaysaa inoo baxay dalkeena ku yaala waxa xaalufinaya oo yareynaya xagbad kasta oo dhuxul laga sameeyo ayaa yareynaysa darteed waxaan ugu talagalay in gaasta agabkaan u jabinay gaastaanu qiimadeeda jabinay inuu badbaadiyo geedkii oo waxaanu leenahay halku dhaga ah isticmaala Somgas oo badbaadiyo deegaanka iyo geedka badbaadiyo taas ayaanu leenahay gaastu waa nadaafad gaastu waa degdegsiyo oo markaba cuntadii ku karinayso waqti badan oo 70% bay waqtiga ku badbaadinaysaa dumarkii iyo dadkii kale iyo hodhaal iyo shay walba way u fududeynaysaa sidoo kale waa caafimaad buuqiiqeen ku baxaya carruurta asmay ka qaadaysaa aqal xushan waxay leedahay wax nadaafad darray leedahay wax adduunka imika energy ugu sareeya ee gaasta cuntada lagu karsay oo wanaagsan waxa weeye waa gaasta sida oo kale waxaanu bulshada ugu baaqaynaa inay isticmaalaan oo badbaadiyaan deegaanka Somgas isticmaalaan deegaanka badbaadiyaan iyaga oo markaa xilligan dareemaya ama xilligan aynu dareennay kuleel aad u xad dhaaf oo sababay dhirta goday iyo xaalufka dhacay inaga oo ku isticmaalay dhirteeni dhuxul iyo markaa ma garanaysaa xaalufin kale iyo jarid kale marka gaasta waxa uu badbaado sida oo kale waxaan soo dhaweynaynaa oo aanu aad u soo dhaweynaynaa in aanu dhageysano macaamiishayada aanu dhageysano markaa ma garanaysaa macaamiishayada aanu adeegan u qabanayno aanu dhaweyno dhammaan waxa laga helayaa adeegan gobolada iyo degmooyinka xarumaha Somgas ku yaala dukaanada wakiilka ee iibiya supermarketada ee jannada kale baabuurta dhaweeye cid walba waa laga helayaa gaastaan waa laga iibsanaya waxaanu markaa aanu leenahay adeegaas aanu fidinay iyo barashada dadka aanu barayno oo iyaduna aad u qaaliya waxaanu leenahay iyadana ku soo dhawaada adeegan gaasta wuxuu baahan yahay oo aanu shaqaalaha ugu carbinay oo u tababarnay inay qof kasto gaaska soo galaya ama xilli kasto wax laga bedelayo inuu badbaado noqdo oo dadka qof kasta aanu barno si qalabka isku xirmayo
aanu barno siday u isticmaalayaan marka wax dareemaan cidda la xiriirayaan tababarada aanu siino dadka isticmaala shaqaalahayga aanu siinay kaani heegan baanu nahay waxaanu leenahay ku soo dhawaada shirkadda Somgas ku soo dhawaada qiimo dhimista qaaliga ay sameysay hoos aad loogu dhigay ku soo dhawaada maalgelinta iyo waxyaabaha inoo suurtageliyay waxaanu leenahay waxaan soo dhaweynaynaa cid kastoo deegaanka nagala shaqeysa cid kasta oo markaa ma garanaysaa ka qayb qaadata isticmaalka gaasta waxaanu leenahay xafiisyadu waa idin diyaar meel kasta waa ka helaysaan xaafad kasta waa ka helaysaan dukaan kasta agabka waa ka helaysaan qiimahaas iyo qarashka badan ee u galay inay deegaanka la badbaadiyo oo dadka gaasta isticmaali jirin ee dhuxusha dhibka badan ku isticmaala ha soo wareegaan kaas aanu baaqaynaa mar labaad iyo mar saddexaad waxaan u mahadnaqaynaa macaamiishayada iyo media markaa codkan gaarsiinaya iyo shaqaalweynaha ka shaqeynaya maamulka iyo shirkadda iyo dhammaanba cid kastoo hawsha nagala qayb qaadateen waan soo dhaweynaynaa Ismaan Axmed Ismaan Sabti Hargeysa